kulanti waxaanu wanaagsan dadkaana daawanaya meel kasta oo joogtaan halkani waa Somali American TV oo si toos ah idinka soo gudbinayno studiyana ku yaala magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee ariga Mareykanka. Barnaamijka kooban ayaa daawadeel waxaanu kaga hadli doonaa saameynta cudurka coronaviruska oo caalamka oo dhan guud ahaan saameeyey, sida uu markaasi u saameeyey Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Somaliland. Haddaynu Somaliland si gaar u eegno, xaggee lagu karantiimeeyey dadkii lagu tuhunsanaa inay cudurkan qabeen oo badankoodu dibadaha ka kala yimid? Hoteelada la geeyey dadkaasi qaar ka mid a iyo qaar ka mid a hudheeladaasi oo iyagu diiday iyagoo ka cabsaday cudurkaas uu sii faafo amaba uu kusii daaho, iyagoo hoteeladaas ay ku yaallaan meel faras magaalo u ah caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sidaba cudurkan ama viruskani uu si fudud ugu fidi karaya dadka danyarta ah ee aan dhaqaalaha haysan amaba saboolka ah ee qaarkood ay derbiyada amaba dibadaha ay seexdaan. Dadka Soomaaliya jooga guud ahaan dhaqaalihii loo diri jiray ama xawaaladihii loogu xawili jiray lacaguhu maxay saameyn ku yeelan doonaan iyana cudurkan coronaviruska oo dadkii taasi oo sabab ahaan ay tahay in dadkii dibadaha lacagta ka soo dirayay ay haatan shaqo beeleen oo iyaga laftoodu ay guryahoodii hoos fadhiyaan. Arrimahaas oo dhan ayaanu falanqayn doonaa. Waxaa garabkayga midig fadhiya Mustafa Martin oo aan arrimahaasi ka wareysan doono. Marka horese ku soo dhowey studiyaheena Mustafa. Waad mahadsantay Cali. Aynu ka bilowno marka ugu horreysa cudurkani sida uu saameeyey guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Horta caalam guud ahaan Soomaaliya iyo Somaliland markaas ku qaado guud ahaan waddankeena aad iyo aad buu u saameynayaa. Waddankeena maanta waxaa lagu qiyaasay waddamada ugu miskiinsan ama ugu dhaqaalaha liita, gaar ahaan xagga maciishada. 4 milyan iyo badh ayaa maanta looga baqaya inay u dhintaan magaalada gaajo, iyagoona haysan maciishada ay ku noolaan lahaayeen. 80% waxaa lagu qiyaasay Soomaaliya dadkeeduna aan haysan biyo nadiif ah. Xagga caafimaadkana waxaan ugu jirnaa waddanka 100 iyo 100 ee ugu liita xagga caafimaadka. Marka waxay ka dhigan tahay wixii la oran jiray respiratory system, amba calool xanuun, amba farxal, amba daacuun, amba waxaasoo xanuunaa. Waxaana waddamada ugu jilicsan ee aad iyo aad ugu aafayn karo. Waddankeena waxaa kale usii raacday dowladaheennu dhinac kasta amba maamul goboleed amba taweyn baa noqotay inaanay sameynin wixii la oran jiray emergency preparation, oo ah wixii lagu talagalay inay u diyaar garoobaan amba ay kaga hortagaan haddii cudurada noocaas ay ka dilacaan waddankeena. Marka respond emergency-na ma jiro, preparation-kana waddankeena ma jirto. Marka halis waxaan u nahay xaggii gurmadkana ma hayno, xaggii kahortagana ma hayno, xaggii difaacana ma hayno. Marka waddankeenu halis wuxuu yahay wax kasta oo adduunka ka dilaca inuu inagana nagu keeno marar dilaac aad iyo aad weyn. Iyadoo sidaas sheegtay, waddankeenu sabool yahay Soomaaliya, oo aynu la socono cudurkan markii uu kusoo biray caalamku inaanay u diyaar garoobin, aanay samaynin goobo loogu talagalay dadka xanuunkaasi lagu tuhunsan yahay in lagu karantimeeyo. Haddana tallaabo ay qaadeen baa jirta oo ahayd dhinaca duulimaadyada diyaaradaha oo Soomaaliya ay hagsay ilaa muddo 2 weega dib loo eegi doono. Laakiin dhinaca Somaliland diyaaradihii weli way shaqeynayaan oo diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa weli ka degaysa garoonka ciyaal ee magaalada Hargeysa. Taasi sidee bay saameyn weyn ugu yeelan karaysaa faafidda ama kororka xanuunkan coronavirus? Horta waa su-aalo wanaagsan Cali. Waxaan doonayaa dib inaan ugu noqono berigii innaga labadeena isugu kala horreysay, haddaad xasuustay in kale mooye programka inuu ka wada hadlay ugu horreeyay kow wuxuu ahaa sida Soomaaliya ugu baahantay maanta ka hortaga cudurrada faafa iyo masiibooyinka adduunka ka dhaxa. Waxaanu halkaas la garanay maanta ummadda Soomaaliya desperately inay baahantay dowlad adag oo waxaan ka difaacda hadday noqoto gaajo, hadday noqoto iyo cudur faafaba. Marka programkii ugu horreeyay iyo aniga horta wixii igu kaleefay programskan waxay dayactir badan arkayay amba khataro badan oo Soomaaliya magaalada ku soo wajahnaa. Aad iyo aad horta waa guul inaanu haysano maanta dowlad dhexe oo oran karta diyaaradahaas ha la joojiyo. Khatarahana waxa maanta ugu waaweyn adduunka laga mamnuucay waxa weyaan diyaaradihii isu guushi jiray iyo socdaalka ee adduunyada oo dhan in la kontrolo si aanu cudurku u faafin. Marka khataraha diyaaradaha isu guusheen oo khataro weyn ayay nagu keenayaan. Ethiopia laftigeedu ah waddamada ugu liita xagga cudurrada markay noqoto berigii hore HIV-ga iyo AIDS-ka waddamada ugu badnaa ahayd, khatar weyn bay nagu haysana inay dad ka midi waddankeena soo galaan. Marka cudurradaas oo dhan waa khataro badan diyaaradaha siga gooshay waddanka. Marka chance bay siinaysa cudurka sii faafa, chance bay siinaysa sida halkanba imika waddankeena goboladii lagu kala dhoofi karo adduunkan uma kala bixi karno. Marka waxay waxaasoo dhan in la joojiyo oo la mamnuucabahay. Hargeysa waxaa wararku sheegeen ilaa 60 qof oo cudurkaasi lagu tuhunsan yahay oo badankoodu ka yimid waddanka UK in lala dhex meereysanayay magaalada Hargeysa oo marba hoteel la horgeynayay oo lalahaa ha ku degaan ha ku noolaadaan ama ha lagu karantimeeyo. Arrintaasi khatar intee la-eg ayay keeni kartaa? Horta laba arrimood baa halkaa ku jira. Oo kow, waxaa jirta wasaaradda caafimaadku waxay markay u horeysa markay arrintaa noqoto
إنه مارت الله كاشت الدولة ده يصير قارة وتحقل يسمى لها دتك لقيني يقول ما تكنوا عارسة طلبات وحاي دتك وحاي بريتس سيتي سمبي حاي نعم دتك سوى كذا دا ودم هذا ده إنجليزكا وحاي ده سفارة ده الله حلو ديارات بيو سود الله يعني سي إف ده سيستم بيو وطو طلق له إنه ده هو قران إنه هو حاجة ده مريكا إنه يمكن سود أمريكا كوحد منها مركب بالأدرى أو كسر وقاعد أو كيري نيويورك بالكيري كورنتين بالقلي ولا باري ولا لسوق لي مركب واحد ودم هذا الحرام مريين لي لك على نجاق تدك كني لكن هرجيس لا نلحقه أو سي فافين عذر كم هين فافين تعذر هذا قار كم إذا واحد كنت تابله السجع دولة كل مية وقائب كم ذوي هوتيل يو ترتل مكشرين إن أي قندرستنا عصاك لقطان سوي كبقين كلهم أرتا هوتيل ده هوتيل هو روج جناسي أو روج تاع جناسي الواحد كنت على ددوين يكون ده على يحافظ أي الوداعان كل قاعد يدد جن يدد جن يدد ولا ليه مركا قفنا ما قاعدن كرا ما قرنا صدد بده كيمي أو لو قط على جلاي إني ده ما قرنا صع عذر كان قبانا ميله هتشوجان وما نيدي الجروبين مركا واحد يبغى صدر من واحد مارتي ما عقل جل ما واحد يسيف ذين كرا ده وده ماذا ضرر المستف مرت أرت أرجع كل السويدين كرا حوي وما حي سببته dad reer Soomaaliland oo ka yimid dibadda oo laga yaabo in xanuunka qaar kood qabaan in ay ku soo yaacaan oo ay hargeysa soo degan ma iyaga xanuunka si faafinaya oo maxay sababta meelahi dhaqaatiirta laha way su'aashay ay way maadeen UK oo kale oo ay u imanayaan meel aan dhaqaatiir iyo dawo iyo qalab wax lagu baariyo midna lahayn horta ma ogin horta guud ahaan horta waxa jira arrin kala ka dhacday imka New York dadkii iyagu caafimaadka qabay ee marka dhaqaalaha lahaa gobolka New York way ka bixinay waxay wareegeen Florida dabadeedna waxa dhacday Florida inay ka dacwootay dadka New York ka imanaya oo yiraahdeen dadkii inaga joojiya waaye tartan baa marka wax loo galay gobolada la qaban karo aan xanuunkan ka dhicin laakiin dadka baxay waxay dadkii magalaysan xanuunka qabin inaga waxa way ingiriiska waxay naga yimid dad xanuunkii qaba dawladda Somaliland haday system code wax garanay waxay inay diyaaradii sitay Ethiopianka Ethiopianka way soo dhaafay waxay inay ku karantimeeyaan halkaas oo yiraahdeen dib dadka aan looga celiyaana wadankayga soo galay laakiin waxa weyn awoodi ayaanay lahayn laakiin dadkii ay ku soo fasaxday marka cudurkaas waxa weyn cudur aanu arko inuu magaalada ajende gaara watay lagu soo faafiyo Hargeysa gaar ahaan deegaanada qaar kamida gobolada Hargeysa aan dadka dayrta iyo viruskan maxaa oran lahayd aan horta cala waxa jirta weyn ogaato tartanka siyaasadeed maanta Soomaaliland ka jiray cudurada xitaa waxa noqdeen political weapon waxa noqdeen waxyaabo lagu dagaal galo oo qabiilooyinka qaar lugu dagaalgalo markii ugu horeysayna muhiim waxaan xasuustaa ilaa dawladdi kulmiye intii ay jirtay waxa jirta siyaabo gaar ah ugu fulin jirtay inay u karantiimeyso deegaano gaar ah qabiilooyin gaar ah imika halkan dalka laga yeeyo hoteelka la yiraahdo Sky Hotel Sky Hotel waa hotel wanaagsan oo qurux badan oo ku yaala daantan garxad iska ilaahda masallaha anigu waan tagay bariga haysteen buffet bay haysteen oo hotel fiican wax cudur oo ka dilacay meesha ma jirto laagu ku yaala meelaha ugu wanaagsan marka waan idin fahantay Hargeysa laftigeeda waxa ka dhaxaya tartan ku dheelada laba daamood ee shariixay weeyaan oo masallaha iyo jigjigeyn dawladduna focuska waxay saartay wax kasta oo xumaan inay xagga masallaha raaciso waxaan xasuustaa bariga ugu horeysa waxay ku sheegtay terrorism inay degan yihiin dadka Hargeysa si ay u dheeladu u madhaan imikada laftigeeda waxa batay hudheelada masallaha laga dhisay imika mid 10 milyan oo laga dhisayo magaalada Buurta eeridaas mid kale madaraka laga dhisay hudheelada waa batay dadkiiba magaalada xagga ku badanaya marka waxaan odhin waxa weey waa political misfortune inay sameeyaan magaalada inay xiraan qayb kalena ay noolayaan marka waxyaabaha todhin waxa weeyaan wixii laga dhaxlay dawladdan kulmiye weyn marka cudurkan miyuu siyaasadeysan yahay cudurkan wuu siyaasadeysan yahay sidii biyaha Soomaaliland baa u siyaasadeysnaayeen ee xaafada loogu joojiyey si cudur sidii programka loo oran jiray family ee magaalada dadkan isguursanaya looga faafinayo xaafadaha qaar qaarna lagu waxaan oo dhan waa programka dawladdu soo tagelinaysa imiga waxaan ayaa warqadii ugu dambeysay dawladda Soomaaliland u soo qortay World Health Organization ka oo ah inay yiraahdaan waxaanu hayna rugo kamida Hargeysa waliba ay qeexeen daanta masallaha inuu cudurkaasi imika ku dhacay oo yiraahdeen quarantine ayaan ku soo rognay marka waxa weeye wadarkaas waa siyaasadeysan tahay waxaan doonayaa deegaamada dhan inay businesskiisana bankruptcy ku ridaan magaalada suuqayna ka xaraashaan dadkan aan meesha degin calo programkan virus dhaqaalaha ugu weyn wuxuu ku riday waa dadkii magaalada ku dheelada waa dadkii diyaaradaha waa dadkii service-ka hoose bixinayay tii ayay culays ku sii saareen dawladda Soomaaliland in deegaanada qaarna ay magaalada sida u dhaqmaan gudaha Mustafa Martin culays dal saboola oo abaaro soo maray oo ayax fara badan soo maray oo dhibaateeyay coronavirus markii hadana si dul fuulo culays ku inta lagu yaraanay ayay xasan ku soo qaatay xildhibaan
وأتقال زحل بانك سعيد روب اللي هذا لقصة ودورته سفعل بربع انتو قاطي تليفون صلى عليه صلى عليه أيوه أفكي سكين الحل أي حين مركب واد ودنك ما أنت واحد عنا بيقول رايح قر حاجة كل هذا بقوله وواحد كنت شرته برنامج أنت لكن مركب القلب بك بحية مركب أنت ومرضا به لكن هذا الكويري وأنا الدولة مركب هو السياسة سنة وأنا حسبك كلمية مركب واحد كستوى كده عسو مالها خيرنا ويكون شهنتي دانا ويكون شهنتي مركب أرتا أي حابة قالوا كنتي دولة تطق سبوا الكامل كنا قلنا على هرت تطق واحد صور راعي فايروس وين عين دون تم مدد يروح عذر آدي آدي أفقو يد قاليه يوم الدية واحد كلو أرى عضي فايروس واحد كسر صعته بشي يدون رمضان ويدون مدد قاعدة دونتا أو يدوم ديمقراطية آدوا دي بدن كارهان وحكلوا ورا هذا فيروس كلو واحد دولة دم ودن كتشوكته أي يدو لفتي يدو هذا فيروس كلا أو فيروس تصد هذا وفيروس تاني بيجي وحصير هذا صد هذي حسبي يجون هذا فيروس 18 فيروس 19 فيروس 20 أي ما أنت سومال أدونك فيروس 19 ما كود عليه لكن سومال أنا وحكود عليه فيروس 18 هي فيروس 19 هي فيروس 20 مركب واحد يرد دنتا دتك دير تدبوين بعلو هايستا iyo magaranaysa aad iyo aad bulshada ugu gooysa waa dadkaasi inta badan waxay cunay jireen haraagi qudheelada dadkaasi badankood waxa la cunay waa eeda weeye magaalada laga tago marka waxa weyn dadkaasi maanta xanuun aad iyo aad weyn ayaa ku dhacaya waxa kala yaraanaysa dadkii lacag la diray oo dhan ayaa yaraanaysa cid maanta lacag diray kanisa ma jirto marka Soomaaliya iyo gaar ahaan Soomaaliyad waxa ku soo socda dhaqaale badan dhaqaale baabac badan iyo maceysho la'aan taa waxa uu sii raacdaa ويمكن سو مالنا كذا علي ضد كي بخار ليدها ضد كي جناس تدوا وينها أو أبضن خيرها قار ودول الناس مجسي أي واحد حدين دكدي يا بخاردي تبين بريس كي يكون يبين شرين واراتك أي ما أنت خاصة لك تين تلوين كودي وفرقين مركا معيشة دين ولا حرق ولا يري سوقنا كربة لو كربي مركا ضد كي حكوا صار صعود واحد وقالوا أرين آديال وخطر بطل 4.2 مليون بالغ بقي صومالي بده يعني نكون كل قضاء حضر كان قاتشدو لكن ما أنت وحجاري سا 8.4 مليون إن نقطة ضدك قاتشدو كله يسوي ودك كين مرجع خطرها صرنا ماكسو صعدا ودك الله وسهلا وحجاك ده وذيار كاسنا وحوها مصطفى مارتن أو فرنقيني أما عن كل شيء كسني أرمى هي سامين تحضر كا كورونا فيروس كوجودهان ودك الصومالية كرهنا صوماليا سيدو أسامي يضد ضد أي تران لكرنتيمي لقطن سي هاي إن حنون كاسي أي كسو قادين دبده أمام أمريكا بحسن سوماليان ديار دي توبين إيرلينس أي يدن ولد داد قراني صدد ركابة أو أي دول جينيسو مغالدة حرقيسة كواسي أو ينا كيني كرية فافدة يو إن عذر كاسي سيباهو وطيلة دوكي على برتمان مغالدة حرقيسة مفرس مغالها أي قاركود ينا مركاسي لوي ديستي إن أي داد شيفيان أو أي أغلادان إن أي مرتقليان داد حنون كاسي لوي تونسي هاي أربع سولون أي كيني كرية يو ديار قرو الآن قلب الآن يتحدر الآن حوله إن هاي دي عكرس عذر كاسي وصيبه دولة دا جيبوتي أيا يدرون ما انتشكت إن أفرقف أو جيبوتي أنا لقاها لأي حمو كاسي كورونا فيروس أو أي نغضي بفصلتف دوت كاسي ومركو ذهو كي يمت إيونا مقالة دا هرقيسة وحا ينا لقا عبسي قبه إن ومركاسي حنو كاني سوين وقارسيو داو عوين دوت كا دان يرتقه إيو قدار هذا أما بالدربية دا تشيف صدا أما بدك كلا يا سبالك أي جريها يركنول أي أن أود كرينين إن أي دوين يفسدن أما بايهران أنتو يبي النظيفة داود يا أنا جو مدة سمريت جد هم بأفرهنا إن إلى هاي ويسرع عذر كاسي وكل شيء أي وحى عن برامج كني كسو قبل قبلنا إن تاسي أنا جو إيو مستف مرتين بوا حمل كتير الناس لا إيو نبد قليو أدي أبغى ما صنت بس thank you